عليكم ورحمة الله وبركاته وسلام تساحب لمانتين ميل كسوات جوكتان waxaan qaadanaynaa tenniskii sagaalaad oo ka mid ah 12 tennis luqadda Englishka. Tenniskan waxaa la past perfect tennis. Past perfect tennis qaacdiisa ama qaabka loo isticmaalo definitionkiisa waxaa ka mid ah is used waxaa loo isticmaalaa for an action fala loo isticmaalo wejikaasoo took place dhacay before another action in the past fal kale ka hor ee lasoo dhaafay. Formulation kiisa waxaa ka mid ah subject plus had plus pp or past participle plus object. Waa subject sameeyihii auxiliary verbki oo hada, past participle oo verbki ah ama verbki pp ah iyo objecti oo kii wax lagu sameynaya. You, they, we, he, she, it and I tag waxay qaataan had ayay qaataan. When they are made markii laga dhigo statement hadal toosan, question su'aal, negative diidmo and question with negative iyo su'aal iyo diidmo lisu geeyay. Statementan bilaabayna aan qaadanayna I had done the work before he came. Shaqada ayaan qabtay ka hor intuusan isaga ii imaanin. The man ninka had insulted me wuu i aflagaadeeyay before I insulted him ka hor intaanan aflagaadeynin. Su'aal ka dhig ama question. Had I done the work before he came? Shaqada miyaan qabtay aniga ka hor intuusan imaanin. Had the man insulted me ninka miyuu i aflagaadeeyay before I insulted him ka hor intaanan aflagaadeynin. Negative diidmo I had not done the work before he came. Ka hor intuusan imaanin shaqadu maanan qabanin. The man ninka had not insulted me muusan i aflagaadeynin before I insulted him ka hor intaanan aflagaadeynin. Negative with question su'aal diidmo lisugay. Hadn't I done the work before he came? Shaqadu maanan qaban miya ka hor intuusan imaanin. Hadn't the man insulted me before I insulted him? Ninka miya aflagaadeynin miya ka hor intaanan aflagaadeynin. Tenniska sagaalaad ee past perfect tennis sidaas ayuu u shaqeeyaa. aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashadaada. Intaan kulmi doono tenniska 10aad waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.